مدحنا جمهور دفتر على الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو وحمان تحل كان فيلا الصومالية وده هذا لكل يا شيء وكيل كحجيها جود قرمة مدوبي الصومالية مدن جيمس إسوان وده هذا لده مدح رحمري مدحونها إيوه مدن جيمس إسوان وحي هاي رنتي كوا مرد الله أديرة دلوا صار يصيري حفيزك قرمة مدوبي الصومالية يا دمان هي ده قرمة مدوبي كشقة الصومالية كالين مغلة وقع قادنا هاي دولة دسدة الصومالية si loo sii dardargeliyo horumarka ee dawladda federaalka Soomaaliya ku talaabsatay labadii sano iyo xogagii uu shaqeynayay maamulka madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo runtii waxaa horumar muuqda laga gaaray dhinacyada amniga kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta hay'adaha dawladda waxaan rajaynaynaa in xafiiska unsom iyo ergeyga cusub ee mudane James Iswan inay runtii kaalin ka geystaan sidii dawladda federaalka Soomaaliya ay u xaqiijin lahayd hadafyada uu yaala subscribe saartid riix like sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muqaal soo gelinno aad u noqotid qofka ugu horeeya daawada sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share gareysato saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida Facebook Twitter WhatsApp Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada